بين ونكسن داول يا الكسو دواذا برامج كعاب ويا سوماليا وهذا أنا كليات كدا وتان تلفزيون ككاب حرونتي صدح مقدشو مركل عويسين ونكسن داول يا وهبينا يا حدسيب حيث سنين السوق ليس تاريخ ذو حايكو أسيسن تاي صدح يتوان كبش سديد أطلبكم صدح يا لباتن عاب وبرامج كنا وحد كدا وندون تان ملتريجا سوماليا وحي كورتجن وير أيدونيين الشعب الكسو قادان وحين الدلين حبنا من الليشياد وكتر سن أرور كسيدة دولة الصومالية أي شاكتي ورا اللي حريرة وديرادة أيان عاوي برامش كان ينكو هيا قوضة بدك لو حاقيب كان نغندونا أباب الكي عيدان يقودن بي يقول لدونا يقين لغو حريا مقالو ينكا عالبور يقل هريري وحا يكسو عدان قل قدود أو صومالية كتر سن ورا اللي حريرة أيان عاوي برامش كان ينكو هيا دقال قرار رؤود حيا عيدا مدى صومالي لان يحوق الديان كي SSC markale maanta waxa marti gelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli Soomaaliland xasar siyaasadeed maalmi ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkaasi uu sababayeen caawo idin soo gudbin doona qodobadaas aad buu wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan markale ay ku soo dhawaada barnaamijkeena وهاجا أنو كورين عاوا ورد رادا وحيكس وبحيان هالجل قرشي سنومان تعيد ماذا كمان دوس كذن بحيكس مايان دولت كمجال ذا كزمايو وهذا كشقة إمامك كجبلن هالجل كأنو كذا عيد جول لجو مجا عاوا هو بكابر هيا وحال لجو بيكسد يحبنا كتر سنا الشباب وهالكاس يسكور سنة يجيب تليها أور كشنات جوت اللي حيتو بنا ده عيدا كذن عرب ديك أحمد الله اللي وربهين تدولة ده يا شاع كقاضي إن حبنا هلا بيكسدي ay ahaayeen kuwa ku sugnaa deegaanka Janaa Cabdalla balse ay doonayeen inay ku biiraan xubnaha shabaabka ay doonayeen inay weeraraan ciidamada dawladda sida uu hadalka u dhigay sarkaalkan Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale xaqiijiyay in goobta ay ku dileen weeraraan 7 xubnood oo kamid ah al shabaabkii loo diyaarinayay weerarkan ay fashiliyeen ciidamada dawladda sida uu ku faanay sarkaalkan sidoo kale wuxuu dilbaamay in hadda ay ku raajoogaan xubno kale isla markaana ay wali dhaqdhaqaaqay ciidanka wadaan agagaarka deegaanka Janaa Cabdalla ee gobolka Jubada Hoose dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ciidamada dawladdu ay fuliyeen isla markaana gulaa ay ka sheegteen maamulka Jubaland ayaa in dhawaalaba wada howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana halkaas ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawishta maamulkaas oo jab xoogan sheegay in ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab jubooyinka ayaa kamid ah gobollada ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab waxaana hadda ku wajahan wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sida la rajaynayo dhinaca kalena daawadayaal ciidamada dawladda ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ku doonayaan inay kula wareegaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud magaalooyinkan qadiimiga ah 19kii sano ee la soo dhaafay waxa ka arriminaya kooxda Al-Shabaab hase ahaatee hadda wajiga koowaad ayaa lagu soo xirayaa waxaana madaxweynaha Soomaaliya Kuldhow halkaas uu kaga dhawaaqi doonaa in uu bilaabay wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo xooggiisa ka bilaaban doona maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubaland dhaqdhaqaaqan ciidan waxaa la sheegay in saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada dawladda ay doonayaan inay cagta ku mariyaan shabaabka ku sugan Galhareeri iyo Ceelbuur oo ah magaalooyin qadiimi ah oo ay in dhawaalaba dowladnimo iyo nidaam dowliya aan arkin 30kii sano ee la soo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dhuusa Mareeb oo caasimadda ah gobolka Galgaduud ayaa halkaasi ka qorsheynaya in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba Galmudug isla markaana laga ciribtiro galbeedka maamulka Hirshabeelle sidoo kalena hal mar dowladda Soomaaliya ay u soo wada jeesato maamulada Jubaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya sida uu qorsheeyo yahay Al-Shabaab hadda waxaa la doonayaa in laga saaro magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo iyagu ku dhawdo la sheegay inay isku aruursanayaan isla markaana ay hubeeyeen dadkii shacabka ahaa waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab si fudud aysan kaga bixin doonin Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay ku sugan yihiin madax ka tirsan kooxda iyo sidoo kale dagaalamayaal badan oo kooxda ka tirsan ugu dambeyntiina daawadayaal maanta dagaal qaraar waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyay xoogga deegaanka ee SSC iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliland oo 8 bilood la soo dhaafay halkaas ku dagaalamay dagaalkan waxaa la sheegay inuu xooggiisa ka dhacay jihooyinka bari iyo galbeed oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa berigii hore ee saaka waxaa bilowday madaafii xoogga deegaanka ay ku garaacayaan taliska Soomaaliland halkaas ay ku leeyihiin ee loo yaqaan Goojacade waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac balse lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah gobolnacan caawa ah ayuu soo gaaray dagaalka welina waa uu socdaa waxaana labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo Soomaaliland waxa ay wajahaysaa xasarad siyaasadeed kadib markii
بورتا جعل لباح وعساس وقفوين مجالات هرجيسة سومالي لان دوانا يقبصتي جبهته بس إسلام أركان كسو ورجيو دمام الكسومالي لان كل كسيو الرئيسي صار وحكسو عنجي دقال ودحى حيوق الديان كويوق الله ما جعبحي إس إس إسلام أركان الدورتي مدحوين كحجين يقلب برلمان ولو إسن ولد ولد سومالي أقانصن دقال الجهوين بدله أي كفر سومالي لان وحنا حسلون الآن لقدرهم يديقنا دمام الكاسو أهيد قدهان بطول كسومالي دميلها أغو أمان كوناكسن صدن كيسنا إدقال كسوكي قدهان نداو ضيال برامشكي عاوة إيا سومالي واتكلاسو عطين تليفيشن ككاب حرونتي سردحي مقدشوان نقا إنتا هانيقو موسى عبد العثمانة أيا إذن لسو عسيني يتن إيا برامش عين كانو كلا إنتا كو كل مدونو نبات قلا